السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانت صاحبي سoo dhawaada kusoo dhawaada channelka Farxaan Academy iyo course-keena inoo socday ee 12 tense. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeena 10aad oo ku saabsan simple future tense. Haddaba simple future tense maxaa loo isticmaalaa? Simple future tense waxaa loo isticmaalaa ficil dhici doona waqti mustaqbalka oo aan weli la gaarin. Is used waxaa loo isticmaalaa for an action ficil which kaasoo will happen dhici doona in the future time waqti mustaqbalka aan weli la gaarin. Formulas waxa weeye subject plus will or shall plus verb plus object. Haddaba dhammaan pronounska sida I, we, you, they, he, she and it waxaan u isticmaali doonaa shall or will ayaan u isticmaali doonaa mid walba. Haddaba aynu ku dabaqno tusaalayaasha. Affirmative-ka ama hadalka caadiga ayaan ugu horeysiin doonaa. I shall go to the teacher tomorrow. Waxaan aadi doonaa macallinkayga berrito. You will come back next week. Waxaad soo laaban doontaa week-ka soo socda. He will eat the food after 2 hours. Isagu wuxuu cuni doonaa cuntada 2 saacadood kadib. She will learn English next year. Iyadu waxay baran doontaa luqadda Englishka sanadka soo socda. Haddaba aynu ka dhigno negative ama diidmo. I shall not go to the teacher tomorrow. Anigu ma aadi doono macallinkayga berrito. You will not come back next week. Adigu ma soo laaban doontid week-ka soo socda. He will not eat the food after 2 hours. Isagu ma cuni doono cuntadiisa 2 saacadood kadib. She will not learn English next year. Iyadu ma baran doonto luqadda Englishka sanadka soo socda. Haddaba ugu dambeyntii waxaan ka dhigayaa questionska sidaynu ku hor soo qaadanay shall ama will ku qaadanayo ayaa la soo horeysiinaya marka jumladii kale waa lagu xigsiinaya. Shall I go to the teacher tomorrow? Anigu ma waxaan aadi doonaa macallinkayga berrito. Will you come back next week? Ma waxaad soo laaban doontaa adigu week-ka soo socda. Will she learn English next year? Iyadu ma waxay baran doontaa luqadda Englishka sanadka soo socda. Will he eat the food after 2 hours? Isagu ma wuxuu cuni doonaa cuntadiisa 2 saacadood kadib. haddaba saaxiibayal casharkiisa intaynu ku kulmi doonaa waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.